Wasiiradda Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Fawzia Abubakar Nuur, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in aanay garanayn sababta loo xidhay agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaraddaasi oo maalintii shalay ciidamada dowladdu ay xabsiga u taxaabeen. Dhanka kale, waxaa jira in maanta ay ciidamada booliska ee Soomaaliya ay xabsiga isna u taxaabeen agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, Cabdillaahi Haashi. Agaasimaha ay ciidamadu ka kaxeeyeen xafiiska isagoo shaqadiisii maalinlaha ahayd ku jira ayaan ilaa hadda la ogeyn sababta keenay xadhiggiisa. Waxaana wararka qaar ay sheegeen in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uu xadhiggiisu daba socday agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaraddaasi oo isna maalintii shalay la xidhay, taasi oo lagu eedeynayo arrimo musuqmaasuq. Inkastoo wasiiradda wasaaraddaasi ay ka biyadiiday islamarkaasina ay sheegtay inaanay jirin waxyaabo loo sheegay inuu xadhigga agaasimahaasi daaran yahay, balse ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in xadhigga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee maanta iyo agaasimo waaxeedkaasi hore looga xidhay wasaaraddaasi ay imanayaan kadib markii xafiiska hantidhowrku uu baadhitaan ka bilaabay wasaaraddaasi. Si rasmiyana looma shaacin labadaasi agaasime sababta rasmiga ee xadhigooda keentay, waxaana la filayaa in baadhitaanka wasaaraddaasi ka wado xafiiska hantidhowrka guuda ay maalmaha soo socda ay soo bixi doonto natiijada kama dambaysta ah ee baadhitaankaasi ku aadan. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal, wararka muqbahaya caalamiga badda, Aston 4 TV.